marka een maxaa la ay ku soo dhawaada channelkeega ee maalmooyinkan dhan waa kala mashquulsanayno waxa waay mashquulka adduunka la iska yeeyay hurdaa ka soo kiciyay aartan aad u jeedaan wajiga hurda ma wagi aqyaaray hurdaa ka soo kiciyay mudanayaal iyo mar weyn waa ku daasheenay walaalayaal heedhe mana ma qashin hor dadkina waxay dhaa abaa walaasha soo hadasha maxaa waay marba si ma u hadlaa maya ee dadku waxay leeyihiin magaciisiyo in had barto moodan waqti magaciisyo macnaha qofka magaciisa aan ka saacatay magaciisyo waa iska dhaha dabeecadeedu waa magaciisyo jaqariifsna dabeecadeedu waay laandheera dabeecadeedu waay waxyaabahaasna erayaasha waxaan jeclaa oo faniga ma fahanteen marka idinka waxa waay walaal su'aalihiin maasha allah ilaah idin dhaaf kule aniga waxaan idii laay waan jeclaa anaga ma fahanteen magaciisyona qofka asoo magaciis ka saayan dhahaani waxaan ula jeeda maba ogi baan xatir een maxaa rabaa een insha allah su'aalihii instagramka laga soo weydiiyey een bartrina ee alxamdi inaa dhamaystirna waaye dhaan su'aalaha instagramka laga soo weydiiyey marka su'aalaha marka idinkaga jawaabnayna anina waxaa rabaa een maxaa hal su'aal inaan weydiiyo mafahanteen ya ay su'aalaha igu soo hurgufi aqwaano qaxwaa soo shubtay eeda ma soo shubin laakiin aniga ay cabboy shaqama soo dhigatan mar horo waxaas murmu waxaa ka warhayst waa kana qaxwatul qowdiya owla ma qaxwatul qowli maxaa qudki owliyada iga dhaftida ina bibibtid maarta maxaa way iga qawdiyeen hebelo wuxuu ku soo dhahay ikraane maxaa iga damacsan tahay walaalee keep going ikraane maxaa iga damacsan tahay walaal buu wax makaa damacsan an hore kuushee dadka ikraan faniyaalu haye horta meel aan leh su'aal ma ku soo qora isoo weydiiyeyashidayin dadkayga haye wax makaa damacsan bralanta ikraan abaayo waxaa tahay qof farxad badan mar walbo goormay arkaa adigu xanaaqsan maxaa laay sheekee farxadda hotar waa caafimaad inaa faraxsanaad mar walbo inaa micnaha iska qosashid oo loola cadaysid qosolka badan daawo waay brothers and sisters ha u maleyna qosolka micno dar in loo qoslo marka maxaa la xanaaqa micno dar maku imaan karno iga xanaaji marka iga xanaajis waa xanaaqa laakiinse adoo iga xanaajin ma xanaaqi karin anima 24 hours aana u qoslo yaaye daawana ma ujeedide daawo waay walaa qosolka ay su'aasha saddexaada waxay tahay ikraane abaayey fanka ma kusii jiraysaa misi ikraan ahaan maxaa laa saa aniga jeclahay mise sida ilaahay jecelyahay ani saan jeclahay waxaan jeclahay insha allah in oo waqti badan aanan qaadanin inaa micnaha waqtiga loogu talagalay kadbacdin inaan iska fariisto ilaahay laakiin ma ogi oo isaga micnaha oo ii qoray ma ogi inaa ilaa iyo caliimo khaliifa camala markaa naqday inaan iska jiidana qofkan wuxuu kusoo dhahay ikraane fanaaniintii hore yaa taagistaa su'aashaas aad iyo aad ay u fiican tahay waana jeclaa inaan ka jawaabo fanaaniinta hore rag iyo dumarba dumarka markii la dhaho waxaan taageeraa maxaa la ii sheeg maama xabiib xasantooxow
مام سار الدو مام قطر داهر وحوكو صول ويلكم وحوكو ده ما شاء الله ما شاء ويلل لك أبو حاني والله أنا ويلل لك بسوف لوكرين أما أنا ناقة بسوف لوكرين ناقة حكوم عينا ناقة محاية فيريا ناقة محاية يكون عدل والله من ناقة وما فيريا حتى إجعلات عالس كريم من كينا أنا ما نسينا من ناقة على العلق أكو أركي حتى أن مريبي مشكو هالسنة يا حتى أنا قلنا هستا وحواي محلا ناقة ما قبيو مفهمو سينا marka walaalyaalo naagaha oo nimanka qabo caad iskriga noo walaay nimankii nimarbaaniga iimaanka la ii qaadinaan rabay bismillaah soo socod qofka wuxuu ku dhahay ikraan sida xaliimo magool camal ay u cud macaan tahay suba fiirna abaa salaxo magaciisa هبلايو مكتوبتان قبره مش سوق شيء هبلايو وحاك وهذي إكرانه ومتى هي تخف السلوين ولا شيء keep going thank you بايو هذيك من سوق قلت keep going إيه كأيرك حافظ وعي keep going كأس أنا مالي أحنا جيس ميل كأني تهربون رواية بودة ولا لها مقعيالكو نن ناسو شك ولا لها مقعيالكو تنم محا هذيك انترفيو دار اي مرسينو ساي مقعيسيو ولا ليه مقعيال قد مع كرتا مع هذيك واح ما وش قيسا ميا ابو ان ولا ليه وي بدنيهن مقعيال كودن هلكا ما كسو كوبتري تن كوبات تر مجعل فاميل كي انا يوتيوب ان كان مجعل انت كجرت مويه انت كلا تو حن جعل اني واحنا اهاتو ان ليف كباس نركي بس تو ان شاء الله في سفرنا ان شاء الله المحله هاي هو يوتيوب كجر وقت خانين مسز حيس جيا منير لكي ليعات إن محل يشك إن معهون استي وبدين مستلفو وبدين ولا ليه سو إذن كبول عليه ياتين لكن فاميل كيجا وكجران أنت سا يوتيوب كجر تو أنت كلاتنا وحواتك كا يوتيوب كجر جناع سكلات إسكليم فانتين إن أنا سو عش عربة يا إنا إذن ويديو بإذن ويدينا حيا إيجا دقيستا ما هذا ولا دقيستا لا حتى أنا أذكر إن مزعوت إن محل ويل او اي دونت نو ويل كاسيت ميشو جوو الا حتى موسن اي شيغن انستغرام كوغلا سو حدن و خو ايغو دهي ان محلا اكران وحاتا هتر قف قلب وناكسن ان قف وحاتا هيو دهي فرحت بدن قف وحاتا هو دهي اصحاب بدن قف وحاتا هيو دهي هتر ما شاء الله ان وح بدن اي سو دهي سو مسد عادي كو ده هذا اللي يعني سو رالنا كما هن اسق ان لسو غلي يوتيوب لكن هذا لديس هذا لا كميت اي و خو دهي لا وداك اصحابتا een isha ku xora gabadhan isjeclaanay oo dhahay aa muddo isla soconay gabadhu xora muddo markaa isla socono dhahay ilaa hada qoraalkii macnaha qoraalka taleefkiga ku jira taleefkigaa waa kasoo tagay laakiin qoraalka inta kor ka haayo oo ka xifdiye aa idin la wadaaga insha Allah gabadhan isjeclaan oo dhahay oo muddo badan isjeclaan gabadhi markaa isjeclaan oo dhahay een waxay dhahdo dhahay een gabar saaxibayhiin ay barto dhahay gabadhi ay saaxibada ahaayeen aa aniga ka helo dhahay gabadhi saaxibada ah markaan ka helay waxaan dhaho dhahay in maxallaha ay sheekay qof iyo gabadha saaxiibta ah aan ka helay adigana ku jecelahay gabadhi waxay ku dhahay ugu jawaabtay marka in hadaan aanay jeceshahay saaxiib gabadhi saaxiibteena macnaha aan jeclaatay jacaylka aan ku qabo iyo rabitaanka aan qoro ku tixgelina marka in gabadhan saaxiibteena iskala soco anigana ila soco marka wuxuu dhahay gabdhiina qaar fikrada ay ka qabtiin oo dhahay ila soo wadaag adiga ikraam fikrada ka qabtay ani fikrada ka qawaa ka dhig tixis arwa inay hada kadiibato iyo idinka inaad kasoo dhigtin commenting ani taa kadiibtan waa idin sheega laakiin kamaadka ka tuur la ilaa ku dhaartay hay xis fikrada qad waa in aan saaxiibanahay sawabta aniga saaxiibtay idinka waa ka helay meesha ma taaro saaxiibtay waa seen aan asan meesha mis ka dhanbay ani fikrada ka dhigtay waxa tahay waxaan ku dhahay sida gabadha ee dhahday waxaan ku dhahay afar ilaahay ku bani maanta mis qabnaan ku dhahay saaxiibo kaliyaana afar a ha saaxiibo kaliyaana dhahay mis qabna maanta ana tanaasul ka iskale because ana ka tanaasuli karo qofkan laakiin waxaan ku dhahay se gabadhi ee dhahday mis ogaanani gabadha se gabadha dhahda wiilkaan inuu ku dhahay waxaan ku dhahay gabadha adiga saaxiibada tihiin se muuqafkeeda uu yahay aniga ninkeyga yahay afar ilaahay ku bani hadaan nin aadan i qabin tahay
kuna wadi kartaa anigana kuna wadi kara soo maalinta ani adiga oo waxa la ii sheegay iska helnaan ani aad isku taqriibsameen idinka fikradiina la soo wadaaga wiilkaasi ani laakiin gabadha isku fikradna adinka waxa masaraba ma jiro masar ma saas ma wadiin kara isbitaal madina la geyn laha maxaa sokori dhiskaa ma tuu geynaa hooda ayaa baa markay ku dhaleen kaliga ay ku dhaleen maninka lagu dhalay ninka ana isma suu kan sano dhirir ma naga dhaxay ma muu yu soo qaadi kara ee ninka ani to asagoo weyn aragtay gabar farsanaayo asagoo weyn aragtay soo anigana anagoo weyn u naargay ninka haduu kaa danaysto waa laga danaystaana sharci ama diyaal aan sharci maya bahiis waxa ku sheega jacayl iyo rabitaan hadoo meeshii maado masarka tarka ma maqno waa masere laakiin rabitaanka iyo jacaylka qofkan u qabtid darteeda isaga dhaafay waxaan inta insha Allah barnaamijkaasi tabar tuugisa in soo sameeyna haduu ilaahay raado fikradaha qabtin la soo wada tabar tuu sameeyin karbe kana buu ku eedhiwe khair baa soo ognaa guys inta barnaamij cinkan kulmeen waxay noo qalanay isiyo waxa samlaa ilaahay maana awow salaxo si sheego yaa la dilin leem go aan ilaa ana warkaas la isoo sheegay anyway in asxaabteeda aad baa u mahadsantiin daawashada fiidiyowga ku mahadsantiin subscribe kiila comment iyo wacna u sii waxa way igraa usul iyo Mrs. Xis khayra skuugnahay inta fiidiyow aan kan kulmeen waxaan noo balanay igasoo kululeeyo jannatul firdoso inta kasukaas waxaan ilaana bye.